السلام عليكم. حلقة المانتا وحنا كو قادرنا إن شاء الله هجري دي كوباد إسحابة ده قيب كميده أي أبسيني يا أرض الحبش أي أسو هجرو دين حتى باسينا حلقة ده ركو سأر كيني إلا أفر شنتي حلقة ده قدن بيهي وحنا أر كيني إن رير قريشاد أي سمينيين عدد سيوفر بضان أو رسول صلى الله عليه وسلم إيه إسحابة ده أي آد وقاهيين مركو رسولك أر كيين عدد سكو مالين بمهان تكدن بيس أسي بضان أيو أيو saxaabadi wuxuu u soo jeediyay oo ku yiri dhulkani oo Makka ah wuu idinku adkaaday kuwiini doonaya maxaad ugu hijroon weydeen dhulkan aanu jaarkanahay ee Abyssinia waay halka waxa ka taliya boqor Kristan ah oo caadil ah wuxuuna idin ogolaan doonaa inaad wadankiisa aad Ilaahay ku caabudaan idinka oonan leedin cadaadinaynin la inisoon nafar gelinaynin arintan rasuul sallallahu alayhi wasallam waxa uu ku dhawaaqay Rajab sanadkii shanaad ee nabinimada ee dacwada وفيرس طبعا حلقة دي هرنا محنا نكسر شاكني سنة كيسة دا حد مركي مرسي إني دعوة دا بابلك نقاطي أو دعوة دا اللغو دا واقي مركا وحيابي أن نكسر شاكينا أولان جريت اللذي إيا عدادسكي أولان مدو السنة دي يباد قدو هيد أح أي وحاصل أن أي كل عيان فرنتي وفيرس وقتي كان رسوك صلى الله عليه وسلم مركا أو صحابة دا أولي يهي عديني ربطا أي كاريسا هاو يجروتو أرض الحبش أبسيني هؤجر تمركو ليه هاي طبعاً ما أنت وقت قال إنه ينشون إيه عصري إنن قفكو إنه ودن كلا تجو أو ودن كلا أو تجو وحلت هاي وحسك عادي أهوايو هدا وحبذن بس بدلي وحلاقي أبا إمك قف والبع هدا سيران آخر سنة يا إنه أوجيران لبا ودن صدح ودن وتجيب على جي أبا إن مركا بلش أنت كعذو أما تضبطنا إتجانا ملك الأوجيران هدا إنه وحول وما أرجنو لكن رنتي وقتي قاهره حال الصدر ماهين حتى وقتي قاهر اسكداف حتى تركوا بيضا هذا واحد شيغان وقتي انو جوغن بقول سنة قاهر وحال ورنجري بلشوينك ايا شقوبت ايا دديوغو بقول كيبا سغاشن كميدي هي ماهماش اي كود لشان ومباي كود لان كود انتان حالكا كمتاقان وقتي قاهرنا طبعا حتى بقول سنة كليا قاهرنا قفكو ماهش او كود لشو ايا جوغو يا waxaa laga yaabaa meeshaas iyo wadanka in awoogi iyo aabihi iyo isaguba inay waligood halka aysan dhinacna uga bixin arabtuna waqtiga wadan kale inay tagaan iska dhaafe hatta magaalo kale ma aysan tagi kareenin dabcan horna waxaan u soo shaqnay waqtigaas arabtu waxa ay wax walba ku qiimeen jireen wax walba lagu qadarin jiray qabiil ayuu ahaa iyo qabyaalad marka hatta inaad wadan kale tagto iska dhaafe magaalo hatta magaalo kale inaad tagto way adkaan jirtay sababtoo ah magaalada aad tagtay qabiilkaagu ma noola kuma noolo ah maxnaa qabiilkaagu halkaa ma degaan sidii doona marka laga yeeli karaya waqtiga horena qofka haduu tago magaalo aan magaaladiisa ahayn ama wadan aan wadankiisa ahayn wax xisa amusan ku dhex lahan jirin meesha uu tagi sidii doona laga yeeli hadii la doono waa la dhiqo hadii la doono waa la adoonsan kareyay marka bal waqtiga hadii xaaladu sida ahayd maxaad u maleynaysaa marka dadka carabta ah ee reer Makka u dhashay ee hata aanan magaalo kale u carbi tagaynin wadan kale oo aysan luqadooda aqoonin isku dhaqan ahayn dadka isfahmaynin tagaya maxaad u maleynaysaa waa mid kale dabcan qofku markuu rabo inuu u hijroodo meeshaas sida hadda ay xaaladu yihiin lacagtaada iyo waxaad haysato banka kale kuma wareejisan kareysid waxa noqonaysa inaad hantidaada wax walba oo haysato aad ka tagto حتى هجرت المدينة أنو أكسن كأركدون طبعاً صحابتي يددوجي تاجرين تأهمر كي مكتشوجين مدينة مركي مادين تتفقيرين أي نقدين كنت بنتهم كرت صوت وحويه وقت يسقف كان تدي سداب كيسة لعك تيسة ما بض قاضن كريو وقت يسمر كا قف كمركو هجر وقليه أي وهجرون يو واحد كل إجنان جرتي إنه أدون كلا أو غريبة أو سن ولي هار إوارق إنه قليه أدونك كلا أدقلي سنة وح عساء كماليهد وح كدفاعي كماليهد غريبات كتاي سيدي دونا لقاية اللي كريا هالكا مركا طبعا وحا نكدري منا نهلاش السداء إيا أدونك كلا نوع عاسة إيا قابك السداء أو أدق أيا هدانا سحابضو وح كدور بذين إن إنت يكون نولان لهايان مكا أي أدونك كلا نوع عاسة أي قلان تاسو تكدري مكرت معناها عقابتي إيا جبتل كلوها يي هيركا وقارسيسنا هذا بقى رسول صلى الله عليه وسلم مركو صحابه وثلاثة أسوة جديدة مركها كوباد وحا هجرودي شان يطبان صحابي أو قلعها كوب يطبان نين يأفر دمره شان يطبان كوداس أيا هجرودي تدكا مركز هجرودينا وحا أقوه ريه عثمان بن عفان ووقتي قاقبي رقية أو رسول صلى الله عليه وسلم كبير ديسي أحيد تدكا مركز أقوه ريه هجرودي وحا أحيان رسول صلى الله عليه وسلم كبير ديسي إيو إنين كذي سيدو كلا وقتها وحي جرودي عثمان ابن مضعون يسيدو كلا عبد الرحمن ابن عوف أو إسنا طبعا سحابي عان أهاها يسيدو كلا زبير ابن عوان يو مصعب ابن عمير
أبو سلمة يا حاسكيس أم سلمة أبو سلمة روح نقدنا أصحابي وهر رأي هل كاس أبسيني كل من دهنا أم سلمة طبعا هل كاد بدن بقوق قبسن دهنا مو قد أم رجان دهنا تد كودي يهر كودي كسر تكتي هل كان وطن كان غريب كأمر كتمنى إن كذي وكردن تي يلا طبعا أم سلمة قد أم رجان يسوي حس ميسكرا لا أي رسول صلى الله عليه وسلم قلنا حرسنا يا أيو مركا قط أصاد رأي أو قط صدق إنه جرسده iyo tabaan saxaaba kale marka hijrada koobad 15 ka saxaabi ahaayeen 12 rag iyo 4 dumar runtii sirdana markay hijrada koobad ka sheekeynayso waxa badan la isku yar qabtaa oo la isweydiiya marka ay 15 qof hijroonayeen miyaa la ogaa mise si sir ah u hijroodeen inkastoo u muuqato marka koobad inay si sir ah u hijroodeen markii hore intay jiddo tageen oo maanta jiddo ah halka markii dambe ay markab ka saraaceenay saas ku tageen Abyssinia sida kala tabacna soo wirna kala waxa sheegayaan in marka ay 15 qof ay hijroonayeen in ay ahayd si public ah oo la wada ogyahay warkii oo rar qulashad ku faafay oo leeyay way hijroonayaan tabacna markan koobana in ay hijroodaan markaas rar qulashad ma aysan filaynin oo xataa in ay qaliyaan ma aysan doonin talabaad hijrada labaad way isku dayeen in ay qaliyaan markan koobana laakiin iyaga ayaana ka filaynin in ay hijroonayaan sidoo kale waxa jirta dhaxdo oo dabraan u soo wirinayo oo la xiriirda markan koobad ay saxaabadani ay hijroonayeen marka wuxuu soo wirinaya waqtigaas ay saxaabadu ay hijroonayeen laba qof isqaba oo qoys ah tabaan maadaama nadi 4 tumar ahaayeen waxa ka dhigan tahay laba qoysba marka meesha ku jiray ay ka dhigan tahay marka qoyska marka iyagoo alaabti raranaya oo kala ahaa Qamar ibn Rabi'a iyo xaaskiisa Leila Leila oo markaas awrkii alaabtii ku rarayso alaabtii ku rareysa Leila marka iyadoo awrkii rareysa ayaa waxaa soo maray oo wadadii soo maray Umar ibn Khattab marka wuu weydiiyey tabcan wuu arkaa inay guriyaan wuu weydiiyey wuxuu ku yiri xageed u gurisaan oo tagisaan runtii waan dareemi kartaa sababta hadda Umar ibn Khattab uu weydiinayo labadii waqti ay safarada gali jireen oo raxlada shataa ay wasayfigi maaha oo waqtigan iyagu qofku inuu safar karo guuro arin weyn bal ahayd saas ma sa dirtid markaa Umar ibn Khattab uu weydiiyo oo ku yiri xaqiibad u guureysaan markaas ay Leila tabcan waan dareemi kartaa qof guuraya wadankiisa ka tagaya reerkooda qaraabooda ka tagaya inuu murugaysan yahay tabcan waan dareemi kartaa marka xanaaqiiba marka waana qof tumar waan dareemi kartaa ay Umar ibn Khattab kula dulacday oo ay tiri intii aad u qanaanatay sababtaan u guureyna sabab waxa noogu sabab ah idinka sababtoo ah waan nacadinaysaan waan idinka noolaan karnaa idinka dirtiin baan wadanka dhan idinka tageynaa ayna tabcan markay ku qara furfurtay halkay ka rajaynaysay islaahid Umar ibn Khattab halkuu ku kuxnaa qalka iska lahayd ayaa Leila markii koobaad intaa Umar ibn Khattab ay naxariis ka aragtay oo wuxuu ku yiri oo dhibaatadu halkaas miyey gaadhay macnaha Umar ibn Khattab tabcan in la cadeeyay uu ogaa laakiin in heerka ay gaadhay muusa ogeyna wuxuu ku yiri oo dhibaatadu heerkaas miyey gaadhay markaas ayuu u duceeyay oo ku yiri ilaahayna jiro tabcan Leila aad bay markaa u yaabtay markii uu ka dhaqaaqo u tagay ninkeedii u timid oo u sheegtay wixii meesha ka dhacay dhanba u wada sheegtay aan markaa dabcan wuxuu ogaa Umar ibn Khattab iyo dhaqankiisa ogaayo wuxuu yiri Leila ma waxaad u maleeyneysaa naxariista uu ku muujiyo inuu islaamnimada aqbalayo hadal markaa aan habooneyn buu yiri wuxuu yiri wallahi baan ku dhaartay dameerka uu aabihii leeyahay ayaa Umar islaamnimada ka hor aqbali doona macnaheedu dareemi kartaa wuxuu leeyahay Umar waligii ma islaamay uu leeyahay laakiin haddana dabcan waan ognahay laba sano kadib Umar ibn Khattab islaamnimada ayuu aqbali doonaa tabcan Umar waxa caado ahaan jirto tabciin baa lagu yaqaanay marka xagga sare laga eego iyo muuqaal ahaan marka la eego qof adag buu u muuqan jiray laakiin gudaha iyo qalbigiisa iyo gudaha hoose aad buu uga jilicsanaa waa mid kale dabcan qofku ilaahay doono buu ilaahay hanuuniyaa tabcan waa dareemi kartaa waqtigan saxaabadu marnaba ma aysan ka filinin Umar inuu islaamnimada aqbali doono laakiin hadana halka waxaad ka aragtaa qofku ilaahay hanuuniyo oo inuu hanuunsamo oo hidaayada inuu ilaahay bixiyo qaabka Umar ibn Khattab uu ku islaamayna tabcan xaqaada maynu ku arki doonaa markii hadaba saxaabadu ay halka u hijroodeen Umm Salama oo ka sheekeynaysa waxa tiri halka markaanu tagnay wadan fiican baanu tagnay diintayada aan nalagu cadaadinaynin nala jirdilinin wax dhiba aan nalagu geysanaynin marka runta hadaba balinta inta aan halka ka bixin oo fiirsay imika dadka hijrooday inuu sheegnay Uthman bin Affan Uthman bin Madquum Ruqiya qamar dadka aan wada sheegana oo dhan waxaa jira hal wax 15 koodba hal waxay ka wada siman yihiin tabcan halkaas oo ah dhamaantood waa dadkii xorta ahaa ee reer quraashad ahaa su'aal ayaa hadaba imaneysa maxaa ku dhacay marka dadkii adoomaha ahaa sababtoo ah iyaga ayaa aad loo ciqaabiyay iyaga ayaa mudnaa inay halka u hijroodaan maxaa iyaga ku dhacay tabcan waa dareemi kartaa jawaabtu waxa weeye iyagu adoomay ahaayeen xurriyad ma laha
runtii waa marka labaad imika u fiirsato dadkan waqtigan ee hijroonaya ag fiir Cuthmaan bin Cafaan. Dabcan Cuthmaan bin Cafaan waa la ogaa Qureysheed heerka iyo siday u jecel yihiin. Hadda waqtigeenu ku jiro 10 sano kadib seynu ku arki doonaa heshiiska Xudeybiya, sababta muslimiintu ay Quraysh ugu diri doonaan Cuthmaan bin Cafaan waxaa weeye waxaa la og yahay siday u jecel yihiin Cuthmaan bin Cafaan Qureyshtu. Haddana saasay tahay isaga ayaa ka mid a dadkan hijroonaya, sababtuna dabcan waxaa weeye maadaama oon xataa Cuthmaan bin Cafaan dabcan cadaadis waa lagu hayay, laakiin haba kase daraadaan addoommada sida loo cadaadinayo. Laakiin haddana haddii marka isagu naftiisa uu ku helayo meel cadaadiskan lagu hayo, meel ka cadaadis yar haddii uu helayo, qofku naftiisa isaga ka mas-uula, naftiisa wixii u fiicanna marka isaga garanayo meeshaasoo kale waa inuu tagaa. طبعاً حتى قفك نفتيس كده حتى رو وهو أرنا الدين تنو حتى يدير جل نسوه يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم بحتى إلى وليه هاي مرك دبك دد كان هذا هجروني يا هلا يا بنو هاي صورنا دد كي أبانا ما هي محي حد هجروني يعني طبعاً قفك نفتيس إسقى مسؤول كأ ماله الباقي نفتيس كأمان كأمان هلاس ماشي نفتيس أوف يعني إنه مرة بكفي كرأي لو بعني هاي qodobka xigeen halka ka faa'iideyna waxa weeye dhammaan wadamada dadka gaalada ah ee kufaarta ah dhammaan wadamadoodu isku wada mid maaha. Wadamada aan muslimiinta ahayna qaar ka mid ah nabadgelyo ka jirta waad ku noolaan kartaa sidaa doontaad Ilaahay ugu caabudi kartaa, halka kuwa kalena xorriyadda aad halka aad waxa aad ka helayso aadan wadamada kalena aadan ka helaynin. Marka balo fiirso hadda Maka iyo Abisiniya laba wadano isku mid ah maaha. Halkan dabcan waxa inooga muuqanaysaa isla arrintaasoo kale isla waqtigeenu joogno inaynu arrintaas siyaasadeed ee noocaasoo kale ahna aynu inagu maanta ka faa'iideysan karayno. Qofka muslimka ahina waddanka uu ku nool yahay haddii uusan xorriyad uu Ilaahay ku caabudo oo cibaadadiisa uu ku fashado uusan ku haysanin inuu ka tegi karayo oo u tegi karayo waddan kale oo waddan gaaleeda kaas oo xorriyadiisa uu ku helayo Ilaahayna sida uu doono ugu cibaadaysan karayo. runtii saxaabadaas waqtigaa hore Abisiniya iyo Ardul Xabash tegey ee halkaa ku noolaadayna waxaa maanta tusaale ka soo qaadan kara oo maanta isla arrintaasoo kale uga faa'iideysan karaya dadyowga muslimiinta ah ee wadamada reer galbeedka ah ee laga tiro badan yahay. Dowladda halkaa ka tirnaysaan aynu muslim ahayn waxay ugu noolaan karayaan sidii saxaabadii Abisiniya ay ugu noolaayeen oo kale. Saxaabaduna halka Abisiniya markii ay tageen waxay ku heleen xurriyad ay diintooda ay ku caabudi karayaan, muslimiintaas laga tirada badan yahayna halka markay tagaan haddii ay ku helayaan xurriyad ay diintooda sidee doonaan ugu camal fali karayaan way ku noolaan karayaan. Dabcan saxaabaduna halka markay tagtay ma aysan qorsheynaynin oo ma aysan maleegaynin in boqortooyadii Najaashi iyo boqorkii Najaashi ahaa inay afgambiyaan meesha ka tuuraan ma aysan doonaynin. Isla saasoo kale arrintan lagu eedeeyo dadyowga muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay ee wadamada reer galbeedka ku nool marka la leeyahay waxay doonayaan ay qorsheynayaan inay xukuumadda iyo dowladda ay afgambiyaan la leeyahay. Dabcan halka waxay nooga caddaanaysaa in eedeyntaas aysan waxba ka jirin, laakiinse qaabkay u noolaanayaan inuu yahay model u eg saxaabadii Abisiniya u hijrootay qaabkay u noolaayaan oo kale. Waliba muslimiintaas iyo saxaabada Abisiniya ee Ardul Xabash waqtiga u soo hijrooday waxay halkaa ku noolaayeen oo ay joogeen muddo ilaa 14 sano ah. Xataa markii dambe Islaamku uu quwada yeeshay ee Madiina loo soo hijrooday 7 sano ayaa haddana Abisiniya ay muslimiinta iyo saxaabada kale ay sii deganaayeen. U fiirso markaa waqtigaas iyada oo jirto Daarul Islaam oo Madiina ah oo ay si fiican u shaqeynayso, shariicooyinkooda dhan lagaga dhaqmayo, Daarul Islaam sidaa u xoog badan iyadoo Madiina ka jirta. Haddana saasay tahay waxaa jiray qayb muslimiinta ka mid ah oo ku noolaa waddan aana muslim ahayn. Waa qodobka xigee Najaashi. Dabcan magiciisa caadiga Najaashi maahayn, laakiin boqorka ayaa Najaashi la oran jiray. Magiciisa caadiga ah Asxuma ayaa la oran jiray. Haddaba boqor Najaashiga oo magiciisa caadigii uu Asxuma yahay, rasuulku waxa uu ku qeexay oo yidhi waa boqor caadil ah, sababto ah buu yidhi ma cadaadiyo dadka u talanaya, ma cadaadiyo dadkana, wuxuu u ogolaanayaa inay diintooda caabudaan. U fiirso rasuulkana sal salam boqorka sababta uu ammaanay iyo waxa uu ku ammaanay waxay ahayd xorriyadda uu dadkiisa iyo dadka uu siinayo. Qodobka labaad ee rasuulka sal salam uu saxaabadiisa hadda uu Abisiniya ugu doorna waxay ahayd dabcan waqtiga Abisiniya iyo Qureyshi waqtiga ganacsiba yaa labada wada dhex mari jiray, oo markaa waxay ahayd dad wada ganacsada oo xidhid ahaan is yaqaana.
ورسولك مركز صحابة ديسا ميل أيسان وحيدة وكاد حينين موسان ودرينين أو مركز كرده جهنة تاقى ساسا وكلا موسان أرنين ومركز حكته لابد هذا واحد جرا ودادا إيا ميشا اللي سيرك لقود بيا إيا جدك اللي سومريا واجد فضود waa saxaabada markaa markii hore judi tageen oo 22 ilaa 23 loo soconaya halkaas markab ka raaqayney saasi abasiini markaa ku galeen waa sabti xigtay abasiini sabti ugu daray rasuulku abasiini markaas iyo ardul xabash ma ahayn sida maka oo kale dad mushrikiin oo sanam caabada maysan ahayn waxay saahayeen dad kristana waa kristanku waxa jira waxyaabo badan islaamka iyo muslimiinta ay ka shabahan hatta quraanku waxa uu leeyahay la tajidanna ashadda an-naasi adaabatan lilladheena aamanu inna dadka iimaanka leh muslimiinta ah waxa ashadda an-naasi adaaba waxa ugu adag waa al-yahuud walladheena ashraku wa yahuuda ee dadka mushrikiinta islaam caabidka ah wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladheena aamanu alladheena qalu inna nasara dadka muslimiinta ugu dhaw ugu dabacsana waa dadka kristanka ah hataa tabaan timaa kala marka la eego dadka ugu maskaxda furan muslimiinta marba ugu dabacsan waa dadka kristanka ah hataa waxa la yiraahdaa boqorkii abisiini iyo ardul xabash ee najashi ee magaciisa asxuma loo oran jiray kristanimada oo marka isagu uu aaminsanaa ee qalbigiisa ku jirtay ee uu haystay waxay xogaa ka doonayd kristanimada si guud wadankiisa lagaga dhaqmo kristanimada oo waqtigaa najashi aaminsanaana tabaan siyaaro kooban hadaan u soo sheego waxa la yiraahdaa kristaanimadu qaybaha ay kula baxdo iyo sida uu kala jabtay marka laga warramayo waxa la yiraahdaa markii ciise uu ilaahay uu rafciyay dabcan inaga dad muslimiina waxaan aaminsanahay inuu san dhimanin markii uu ciise ilaahay rafciyay ee ilaahay uu ciise kor u qaaday waqtigaas waxa wareeray oo iskhilaafay dadkii raacsanaa iyo dadkii kale ee markaa ka agdhawaa waana markaa su'aal la isweydiiyay waxa la yiri maxaa ku dhaacayse halkuu tagay aaway ofirso markaa hore waxa la isweydiinayay ciise halkuu tagay maxaa ku dhacay markii dadkiisa isku weydiinay ee waqtigaa noolaa markay dhinteen ee caruurtoodii macnaha generationka ku xigay iyo jiilkii ku xigay markay yimaadeen isagii baa la isweydiiyay waxa la yiri ciise muxuu ahaa isagii baa su'aal gashay markaa waa la isweydiiyay waxa la yiri ciise muxuu ahaa muxuu yahay markii hadaba jiilkaas ay isweydiiyeen ciise muxuu ahaa qayb ka mid ah oo qaybta barnaabaska la yidhaahdo oo dabcan waxay fikradaha aaminsan yihiin iyo waxay iyagu aaminsan yihiin ah wax inaga ina waafaqsan qur-aankiina waafaqsan oo ah fikradaha uu qur-aankiina uu ciise ka sheego ah barnaabaskaas ayaa markaa waxay yidhaahdeen ciise wuxuu ahaa bay yidhaahdeen rasuul ilaahay masiix buu ahaa waxa uuna ahaa rasuulu alla uu soo diray buu ahaa haddaba kooxdii barnaabas markay sida ay aaminsanaayeen nin kale ayaa yimaaday oo bawl la odhan jiray Paulo markaa uu imanayo waa horta waa qof aanan weligii ciise la kulmin kana mid ahayn dadyowgii ciise arkay ee raacsana aan ka mid ahayn isaga markaa afkaaro kale ayuu isaguna uu la yimid Paul markaa wuxuu hindisay kristaanimo iyo afkaaro gebi ahaanba cusub oo ka duwan wixii dadkii hore ay aaminsanaayeen waxa uuna yidhi dadow waa inaad aamintaan ciise intuu dhintay inuu soo laba noolaaday sidoo kale waxaad aamintaan markaa dambe intuu dhintay uu soo laba noolaaday waxa ugu weyn uu la yimid waxay ahayd inuu meesha uu ka saaro xeerarka iyo waxyaabaha lagu dhaqmayo ee shareecada ah inuu burburiyo ayuu u yimid loomana baahna in shareecadii kristanka hadda maanta waxa ka dambeeya lagu dhaqmo dabcan taasina waa sababta ilaa maanta kristanku aysan shareeco u haysanin halka yahuuddu ay shareeco maanta ay u haysato laakiin ilaa maanta yahuuddu shareeco leedahayo shareecadii yahuudda waxaa la kala yidhaahdaa xalaaqa iyo kowshar Paul markuu afkaaraha uu la yimid waxaa muddo 300 sano ah xilfatamayay oo iska soo horjeeday isradin jiray aad u wada doodi jiray labadan fikradood fikraddan Paul iyo fikraddii kale ee Barnabaska waqtigaasna muddo 300 sano ah kristanka Paul iyo kristanka kale ee Barnabaska la oranayay waxay muddada dhan ay isku haysteen ka doodi jireen oo xataa su'aal geliyeen Ilaahay oo waxay oran jireen qaarba xataa ku doodi jiray Ilaahay waa kali kuwa kale ilaahay waa labi oran jireen kuwa kale waa saddex bay oran jireen waqtigaana kristanka saxda ah ee sida tooska ah ciise u raacsanaa culimada casrigan joogta waxay ugu yeedhaan magaca ah Jewish Christians ama sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Messianic Jews oo ka dhigan inay ciise u tixgelinayaan inuu masiix uu ahaa oo ah dabcan fikraddii inagu aaminsanahay ciise inuu masiix ahaa waynu aaminsanahay sidoo kale waqtiga waxaa ka soo horjeeday kristan kale oo Pauline Christianis la yidhaahdo oo iyagu lahaa ciise waa inankii ilaahay markii dambe u dhintay uu soo laba noolaadayna wuxuu u yimid inuu shareecada burburiyo oo qawaaniinta iyo xeerarka lagu dhaqmayo inuu meesha ka saaro
markii dambana bool oo fikradan keenay dabcan isagoo saddex ilaah muusan aaminsanayn laakiin haddana markuu isagoo fikradda keenay boolla markaa waxaa lagu daba qabtay trinity-ga ama saddexda ilaah fikradda aaminsan ba haddana lagu daba qabtay xataa maanta baybalkan baybalka old testament iyo new testament-ka labadaba horta old testament-ka gebi ahaanba saddexda ilaah sheegayaan tixraac yar lagama soo helayo new testament-kana sidoo kale tixraac cad lagama soo helayo meelo oo sheeka ku jira oo la leeyahay halkaasaa laga yaabaa inay sheegayso saddexda ilaah baa mararka qaar lagu arkaa iyadoo haddaba muranku uu sidaa u jiro weerarkaa badan lagu jiro iskhilaafka lagu jiro ayaa boqorkii constantine oo taariikhdu markii ku dhoweyd 322 ilaa 23-kii ayaa boqorkaas ayaa kristaanimadii qaatay boqorkii constantine markaa wuxuu qabtay shir weyn buu qabtay oo ilaa maanta loo yaqaano constantine naasiya loo yaqaano shirkaas aadka u weynuu qabtay wuxuu doonayay markaa inuu soo afjaro khilaafkan ba'anay hadhaeyey kristaanimada waxaana boqorkaasi markaa mideeyey dhammaan qaysaskii kristaanimada aaminsanaa ee xataa firqooyinka fara badan lahaayo dhan buu dhammaantood buu isugu wada yeedhay markaasna waxaa dhacday taariikhda markii koowaad ee dhammaan qaysaska kristaanimada ay dhammaantood hal meel isugu wada yimaadeen iyagoo wada kala mabda' duwan shirka aadka u weyna markaa dadka isugu yimid qaar waxay lahaayeen ilaahay waa keligii qaar labay lahaayeen qaar saddex bay lahaayeen qaar waxay lahaayeen ciise waa inankii ilaahay qaar waa ilaah bay lahaayeen qaar waa rasuul bay lahaayeen maalintaas markaas shirka waxaa lagaga dhawaaqay kristaanimada saxda ah ee keliya ee maanta adduunka ka jirisaa lagaga dhawaaqay halkaa waxaana ahayd Nicene Creed Christianity bay ahayd qolada kristanka ah ee markaa boqorku qaatay lagu dhawaaqay diinta saxda inay noqonaysana waxay ahayd tan aaminsan inuu jiro saddex ilaah oo la leeyahay waxaa jira saddex ilaah laakiin saddexdaa ilaahay saddex ilaah maahe hal ilaah bay isku yihiin oo haddii lasoo koobo ka dhigan saddexdaa ilaah ee jira waxay isku yihiin hal ilaah waqtiga waxaa la yidhahdaa markaa Nicene Creed-da lagu dhawaaqay waxaa jira nin aad iyo aad uga soo horjeeday oo markii dambe taariikhda caan ku galay ninkaasoo la oran jiray Arius go'aan markaa waxaa lagu gaadhay markii arrintii lasla wada qaatay Arius in halkii lagu daldalo oo la dilo Arius markii uu arkay in la qorsheynayo in la dilo wuxuuna u soo baxsaday xagga koonfurta Nicene Christianity markaa waxay ku faafeen boqortooyada Roomaanka aad ugu faaftay haddaba Nicene Christianity waqtiga lagu dhawaaqay markii dambe ilaa maanta way jiraan dabcan saddex way u qaybsamaan oo Catholic Protestant iyo Orthodox saddexdaasiba asalkoodu waxay isugu tagaan qolyihii Nicene Christianity ahaa waqtigaas markaa waxaa baaba'ay oo meesha ka wada baxay fikradihii kale ee kristaanimada ee Nicene-ka ka fikrad duwanaa oo dhan baa markaas baaba'ay maantana dabcan casrigeena ma jiraan kristaanimo aaminsan mawaaqiftii iyo mabda'yaashii ay aaminsanaan jireen kristankii hore ee qaybaha badan lahaa ee Nicene-ka ka horreeyey laakiin waqtigaas maadaama oo dadkii Nicene-ka ka soo horjeeday qaysaskii kale ka soo horjeeday maadaama halkii lagu wada laayay waqtiga laakiin waxaa jiray qaybo ka mid a oo aada u koobnaa oo shakhsiyaad kooban ahaa kuwaasoo iyagu Nicene Christianity waxay aaminsan yihiin aana aaminsanayn qaybahaasna inay jiraan dabcan inaguna aaminsanahay sababtoo ah xadiis baa lagu sheegay sidoo kale xalqadeenii hore Salman al-Faris markan ka soo warramaynay Salman al-Faris macallimiintiisii ayaa ka mid ahaa kristankii saxda ahaa ee waqtiga la baabi'iyey marka waxaa la yidhaahdaa Najaashigan hadda Absinia haysta Asxuma oo isaga markaa maadaama ay jireen dadka aadka u yaray kristanka ah ee ay ka mid yihiin Ariaskii soo baxsaday ee afkaaraha gaarka ah watay Najaashi markaa waxaa la yidhaahdaa waxa isaga saameeyey oo uu aaminsanaan jiray afkaarihii Arius Najaashina markaa wuxuu aaminsanaa kristaanimada ay dowladiisu iyo dadkiisu ay ku dhisan yihiin muusan aaminsanayn waxa uuse saameeyey oo aaminsanaa kristaanimadii uu aaminsanaa ee dabcan marka sida loo eegana ka saxsanayd Nicene Christianity ka saxsanayd ee Arius taasina waa sababta marka islaanimadii ay u timid ee loo sharaxay isla markadiiba uu u xaqiiqsaday ee uu gartay inay diintan hadda cusub ee timid ay tahay tii saxda ahayd waxaanu xalqaadan ku arki doono marka islaanimada loo sharaxo ee Jacfar uu akhriyo wuxuu ku jawaabaa oo dhahaa arintan aad ii sheegteen iyo Ciise wixii uu aaminsanaa isku hal meel iyo isku weel bay ka soo baxeen arintaasoo dabcan ku tusinaysaa afkaarihii Arius inay Najaashi saameeyeen oo uu afkaarahaas uu aaminsanaa ugu dambeyntii markaa xalqadan insha Allah kaasaan ku tusinaynaa dabcan qodob yar waxaan jecelahay inaan weysis yar aan idin sheego wiisiskaasina waxa weeye hadda qaw maadaama 10-kii dambe Ramadaan uu soo galiyo insha Allah
waxaan qorsheeyay 10-kan dambe inaynu yar joojino oo aanan maadaama 10-kii dambe Ramadaan ay tahay inaan xalqada aan soo gelinin insha Allah markay baxdo Ramadaantu ay baxdo kadib baynu toos u bilaaban doonaa haddana xalqadeheni dabcan wax badan baa inoo harsano waa dareemi kartaa hadda waxaanu marinaa sanadkii afraad meelaha afar iyo badh aduu sanadkii afraad biska dheh ama sanadkii shanaad meelahaasna hadda marinaa ee nebinimada hijiradii weli maynaan gaadhin marka insha Allah 10-kan wisho ee Ramadaanta u dambeysa ma soo gelin doono Ramadaantu markay baxdo kabacdi iyo toos u bilaabi doonaa marka dambe Ramadaantu ay baxdana dabcan horta qodobkan hadaan idin wadaago inta Ramadaanta ah sababtan sida tooska ah aan maalin walba aan ugu soo gelin jiray waxa weeyaan inta Ramadaanta ah shaqadii fasax baan ka ahaa hawlo kaloon hayay xataa waan fasaxay saa darteed maadaama aan waqti badan aan hayay taasaa keenaysay inaan waqtigaas oo dhan aan ku sameeyo fiidiyooyinka dabcan dareemi kartaa in waqti badan ku baxay marka fiidiyo la sameynayo marka hadda maadaama markay Ramadaantu ay baxdo maadaama de waqtigii aan hayno uu yaraanayo waxaan sameyn doonaa insha Allah weegii 2 cisho ayaan soo gelin doonaa laakiin 2 cisho aan isku day doonaa inaan xalqadaha yar dheereeyo oo kale marka 2 cishana 2 cisho aan dooranaynaa jimcaha iyo isniinta oo kale saas marka weegii 2 cisho aan soo gelin doonaa saas aan marka insha Allah isku ogaanaynaa bal intaynu ku arki doono almost ilaa 10 cisho kabacdi baan insha Allah dib isugu soo noqon doonaa runtii seeradana runtii dabcan saad idinku aad ka falcelisaan runtii aad baad uga hesheen maasha Allah anigu markii hore aan xataa aan akhrisanay aad baan uga helay waxaan kaloo aan idinka codsan lahaa qof walbaaba dabcan oo de seeradan ku xidhanay qof walbaaba waxaa jira qof kale oo aad ay saaxiib yihiin aad isugu dhow yihiin marka bal ugu yaraan saaxiibkaaga kuugu dhow inaad ku soo xidha seeradan oo dabcan sida u faahfaahsan tahay waad aragtaa uu ka faa'iideysto dabcan in badan baa inoo harsan intaa aynu hadda soo gelinay 10 laabkeed baa yaa inoo harsan ma dhowin weli marka bal dadka saaxiibaatiin qofka kuugu dhow waxaad isku daydaa inaad seeradan taxanaha ah aad ku soo xidho dabcan san aaminsanahay muddo sanadkii bacdi insha Allah inoo dhammaan doontaa oo markaan qiyaasay inay ka baato kiyaratan waa laga yaabaa laakiin shaygaad sameyn karto qofka saaxiibka ah ee kuugu dhow waxaad isku daydaa insha Allah inaad ku soo xidho si isaguna uga faa'iideysto dhammaantiin marka aad baadin salaam insha Allah waxaan tan isarki doono ilaa tawfiiq.